run aan wax walba ku waayo ayaan uga jacayl badnahay been aan sanada nafta ku sasaboon wax ku gurto. Maalin baa wiil wuxuu kasoo cararay laba nin, siduu u soo ordayay buu oday waayolo guri hortii fadhiya u yimid. Wuxuu ku yidhaahday erow qari, wuxuu yidhi guriga galo ku dhuumo. Wiilkii yaraa gurigu galay sariirta hoosteed uu galay. Labadii nin oo ordaya odaygii soo gaaray waxay ku yidhaahdeen adeer wiil yaroo ordaya meeshaanu ku aragtay. Wuxuu yidhi wiilkii gurigaanu ku jiraa. Labadii nin baa mid damcayn oo gurigii gala kii kalaa ka qabta wuxuu yidhi war odagu wuxuu naga reebayaa wiilkii oo wiilkii horey buu ka baxayana mari. Taladii bay isla qaateen oo way ordeen oo way dhaafeen. Markay cabaar maqlaayeen baa wiilkii yaray oo gurigu ku jiray bannaanka usoo baxay isagoo neeftuuri. Wuxuu yidhi adeerow qari baan kugu yiri maxaa kugu dhacay oo diin fashishay. Wuxuu yidhi runtaa hadda ku badbaadisay, haddaan been sheegi lahaa gurigay soo geli lahayn wayna ku soo qaban lahayn. Haddaba qisadan waxaan uga dalnay waxay tahay qof kastoo been sheegayo naftiisa ku sasabayo, si kastaba runtu marka hore u qararaata, laakiin ugu dambeyn miro macaan bay leedahay badbaadi.